dalka Maraykanka ayaa waxaa tirada cudurku uu soo dhiitay iminka ay gaadhaysaa 1.5 milyan, waana waddanka tirada ugu badan uu ku dhacay. Waxaa Maraykanka tirada cudurka u dhimatay ay gaadhaysaa 290,000. Dalka Ruushka oo ah kan kaalinta labaad ku jira marka loo eego tirada cudurku uu soo riitay ayaa iminka gaadhaya 300,000 oo kiis. Isniintii ayaa madaxweyne Trump waxa uu shirgudoominayay kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golaha wasiirada tan iyo intii cudurka coronavirus uu ka bilaabmay Maraykanka. Marka aad leedihiin, innaga ayaa hogaaminayna dhanka tirada kiisaska. Sababtu waxa ay tahay Maraykanku waxa uu baaritaan ku sameeyey tiradii ugu badnayd, ayuu yidhi Mr. Trump. Marka aynu hayno kiisaska ugu badan, taasi dhibaato uma aragno, ayuu intaasi ku daray. Dowladda Maraykanka ayaa maalin kasta waxa ay baaritaan ku samaysaa kumanaan qof. Tirada uu cudurku soo ridanayo Maraykanka iyo tirada u dhimanaysa ayaa hoos u dhac weyn ku yimi marka la barbar dhigo toddobaadyadii hore. Waa Asma Xasan Cilmi, Asma Dahab oo Gobonimo TV, Hargeysa.